dhanka gobolada dhexe haddaan weegna gaar ahaan magaalada dhuusamareeb kulan ay ku yeesheen baarlamaanka galmudug magaalada dhuusamareeb ayay ku shaaciyeen in xilkii ay ka qaadeen gudoomiyihii baarlamaanka galmudug cali gacal casar warkan dhuusamareeb waxaa ka soo diray wariyaha iyaga cabdullaahi warsame roble kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo ay soo xaadireen 174 xildhibaan ayaa ajendihiisu ahaa cod u qaadida mooshinka kalsooni kala noqoshada ee gudoomiyaha baarlamaanka oo 98 xildhibaan oo baarlamaanka galmudug ka tirsan ay 3 xisho koor u gudbiyeen gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka xareed cali xareed kulankan oo qaybtiisii hore ku bilowday soo jeedinta qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka taa oo qayb ka ahayd dhamaystirka ka doodista mooshinkan waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku xigeenka koowaad xareed cali xareed iyo ku xigeenkiisa maxamed axmed maalin waxaan gudoonka sharafta ka codsanaynaa inay amraan inay ku dhawaaqaan gacanta loo taago xilka qaadista gudoomiyeheygii sharafta lahaa mudane gacal casir annagu haddaan nahay baarlamaan gudoomiye kumaanaan ridin waxaa ku riday sharcigii horey loo dejiyey oo dastuurka ahaa inaan garanno waajibaadka iyagii hadda waxaan u taagannahay oo aan ka codsanayaa weliba baarlamaanka inay gacanta u taagaan oo lagu rido laguna dadejiyo wuxuu u baahan yahay dalku waxqabad wuxuu u baahan yahay dhowris maantay waxaan ka codsan lahaa gudoonka iyo xildhibaanada inaan ku soo gaabino doodayada ninkaasu qodobo sharci ah oo dastuur waafaqsan baa lagu soo eedeeyey aan ka qaadno xilka aan u taagno gudoonkan waxaan ka codsanaa inaan doodama lagu sii dheereyn cali gacal soo jeedinta xildhibaanada kadib waxaa codka kalsoonida oo ahaa mid gacantaag ah xubnaha baarlamaanka weydiiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka xareed cali xareed eedeymaha soo jeediseen gudoomiyaha lagu soo eedeeyey oo ay ka koobnaayeen dhowr qodob oo dastuuri ah aada ku soo eedeyseen inuu ku xadgudbay intaas qabto in gudoomiyaha mudane cali gacal casir lagala laabto codka kalsoonida gacanta kore u taagan 164 xildhibaan oo ka mid a guud ahaan tirada xildhibaanada kalfadhigan soo xaadirtay ayaa u codeysay in xilka gudoomiyenimo lagala laabto mudane casir iyadoo mid ka mid a xildhibaanada baarlamaankuna uu diiday waxaana natiijada codayntan ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad xareed cali xareed iyo 7 waxaa u codeysay in codka kalsoonida lagala noqdo 146 hal cod oo ka midna waa diiday saas ayayna maaragtay ku tahay ansax uu ku waayay gudoomiyihii aad iyo aad ayay umahadsantihiin waxaan rabaa inaa halkaan idinkaga sheego insha allahu tacaala ka gudoon ahaan ayaa idinla soo socodsiin doonaa maalmaha soo socda guddiga doorashada oo la qabalaha iyo qaabkay u dhici lahayd annagaa idinla soo socodsiino insha allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa in maanta halkaas qalfadigeena ku xiran yahay aad iyo aad baan umahadsantihiin wasalaamu calaykum shirkaa gudoomiyaha codka kalsoonida lagala laabtay ee baarlamaanka xareed cali ayaa horey u diiday in xildhibaanada mooshinkan ka keenay ay awood u leeyihiin xilka qaadidiisa waxaana arrintan oo idil ay ku soo aadaysaa xilli uu jiro khilaaf xooggan oo ka dhex jira galmudug iyo dowladda dhexe cabdullaahi warsamo rooble somali news tv dhuusamareeb